gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland isugu yeedhay fadhi aan caadi ahayn. Warqad uu soo saaray gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxa faahfaahiyay xogayaha guud ee golaha guurtida Soomaaliland. Warka soo baxay xafiiska shir gudoonka oo gudoomiyaha golaha guurtidu u gaarsiinayo dhammaan mudanayaasha golaha guurtida. Qoraalkaasi wuxuu dhigan yahay ogeysiis dhammaan mudanayaasha golaha guurtida waxa lagu wargelinayaa meelay joogaanba inay isugu yimaadaan fadhi aan caadi ahayn oo khuseeya arrimo qaranka muhiim u ah maalinta Isniinta ee ay taariikhdu tahay 1/2/2022 saacaduna tahay 9:00 subaxnimo haddii ilaahayda sidaa darteed mudanayaasha golaha guurtida meel ay joogaanba waxaa lagu adkeynayaa inay fadhigaasi ka soo qayb galaan aan caadiga ahayn waqtigana dhowraan haddii ilaahayda wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Xariirka Star Television Star Hargeysa.